السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقتي وناكسن مالي وناكسن والبو اختي قيسا مرة بعدين مرسي دحاد بهذه اللي وقتي وناكسن وولاش ينسار بوس سامالي وين ميلك استيجوك توحان لي همبلي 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 وكون جرما ان شاء الله عاد بان فرح سنة هاي سامالي وين ميلك استيجوك تو او همبليين ايا ما شاء الله علن كيننا و همبليين ايا ومالي وين ونقو قاليا اسبوع حرية دا عاد بان فرح سنة ما شاء الله وحان لينا همبلي سامالي هنولات سومالي هنولات ست waxa maanta halkan ku soo gudbinayaa waa buraansaad iga barateen ba tixyaro buraan buro aan ugu talagalay wadankeena qaaliga ah iyo waliba calankeena qaaliga ah ma sha Allah saacad wanaagsan dalkeenu waad habso Soomaaliyeey dadaal oo dalkeenu waad habo qeyraad ku duugayay war macdanta noodaad sanbaad raalka daan walbaba ee war duunyadii oo baadaha weebiya shabaaxadale oo banaan iyo buuro iyo beer kala gudboon ee banaan iyo buuro iyo beer kala gudboon ma sha Allah oo dalkeenu waad habo Soomaaliyeey dareen oo dalkeenu waad habo Soomaaliyeey dadaal oo dalkeenu waad habo Soomaaliyeey dareen ee dalka ku waadiiday ee dhaafka doortay oo taariibta ku daalay ee ala Yurubta daalan Yurubta oo mara kan ku wii degnaa ayo dalka ay imow war dowlad waa shacabka wadankaaga dib ugu noqo oo dalkaaga maal gali misana dowladaada raa ee dalkaaga maal gali misana dowladaada raa oo shisheeyo diidin u daawada dhulkan ee dhulkeenu waa hoodan Soomaaliyeey dareen qurxoon oo caalanka Soomaali waa qadiim oo qurxoon oo caalanka Soomaali waa qadiim ee shantii Soomaali ee maad isqaadataan oo qadiyad maad yeelataan qoys kasta oo qabiilku waa qurun qaran maad ka doorataan oo qabiilku waa qurun qaran maad ka doorataan oo qurxoon oo caalankeena maad qaarada surtaan oo qurxoon oo caalankeena maad qaarada surtaan oo cawaal oo caalankeygaan igaad cadkaygatay oo caalanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur ee cirkaad u egtahay Rabbi oo laga cabsado oo ciidan adag yeelashaca aban la cududin karin ee oo ciidan adag yeelashaca aban la cududin karin ee ciisaad mudantahay Rabbi oo laga cabsado oo ciisaad mudantahay Rabbi oo laga cabsado.